urkayga diqdo udugagu waa nolol indhaha ku doogsada araggaaga wiilyow. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تامل كستاد إجعل سعتان كحيران جن الكيجة سجارة يعني سلام يا أودي أد باحد وين سلام كديب من أدوة لما أنتين في عندي نرجعين يا أدوة ونكسنتين عو حان أسوأ جلي أن مركل أوصل لابتين عن بل تحرق أنشود قد بي وعطك وحقا ويرجعنا إن عن سكو علي سادب أوصل سمعي إن شاء الله تعالى madam ay dhageystayaasheeda ama daawadayaasheeda inta badan iyagana ay yiraahdeen codka uu xogaa nagu gaabna waqti dambe ay ii ahayd xalay oo muxuu ahaa hadaba waa waqti dambe laakiin xalay madam ay waqti dambe ii ahayd codkaygana iska yara gaabna ayaan waxaan ugu talagalay si ku celis ah inaan ugu soo celiyo waxaan filayaa inaan Facebook iyo meelo badan live ka ahay laakiin insha Allah ta'ala si ku celis ah ayaan dib ugu celinayaa dhammaantiin waa idin salaamayaa inta ku jirto dhan oo idaawanaysa hadeer haddaan idin bilaabo waxay noqonaysaa cawaanta cadaysinkee caadadii ka guura cadaabta u ordayee cawrada dumarka faafinayo casiiska kolkaad hor tagtaan amalkiinan ibliiskii cuudka aad ku qaadataan eel inaad mudanaysaan cilmi miyaydan ku garanayn eel inaad mudanaysaan cilmi miyaydan ku garanayn cibaaro weeye la yaab leh cawrada dumarka cirka sare miyaad ku gaadaan cibaaro weeye la yaab leh cawrada dumarkeed faafinaysaan cirka sare miyaad ku gaadaan caan miyaad ku noqotaanoo culimmada miyaad ku biirtaan caan miyaad ku noqotaanoo culimmada miyaad ku biirtaan cuud miyaad ka samaysaanoo milyaneer ma noqotaan cuud miyaad ka samaysaan oo milyaneer ma ku noqotaan sorry soomaali coomaadi miyaad tihiin ma coomaadi kici waayey ayaad tihiin cududiinna miyaad ka quusateen ma cududiinnaad ka quusateen cawrada inaad ka macaashtaan cadka idinku yaala ee raganimo carramiyuu noqday cadka raganimo idinku yaallo laydinku sheego carramiyuu noqday culimada kuwa inoo mariya axaadiista ee boqolaal ayay idinku sheegeen boqolle ayaa la yiraahdaa boqolaal idinku sheegaa cawrada kontan leyda cunto miyaa idinka soo gashay boqolle ayaa tihiin cawrada kontan leyda cunto maxay idinkaga soo gashay ood u sheer garaysaan ambarooyinkaad sirteenad caqliga ka xadeen oo caruurta ah camalkan shaydaanay samaynayaan cagaha haddaysan dhigan curuqyada maalin waa la goyno cadaalad waa la heli cawaan ayaa tihiin cududooda ka qustay calal shaydaan xiran inaa idinku fogaado ma doonayo laakiin way tagaysaa inaan hal saac idiin tirin doono hadduu ilaah yiraahdo hadda waqti dambe ayay tahay boqolow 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 laba neef oo ariyaa la qalaa marka inan uu dhasho inan markay dhalatana riyaa la qalaa intaas waxaa la yiraahdaa boqolow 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 maantana maxay noqotay kontan leydii hoosteeda inay irsaaqad idinka soo gasho oo aad sheer garaysaan oo aad irsaaqad ku doonataan meelaha ku baafisaan idinkoo weliba dagaya waxaan hubaa inay gabar soomaaliyeed haddii lagu yiraahdo in hoostaadaan duubanayaa waan ku sheergareynay cuudaan ku raadsan inaysan yeelin balse intaad sirtaan waan ku jecelahay waan ku jecelahay waan kuu dhimanayaa nafta iga baxaysa iskay tus wax un yar tuskan tus waan ku xifidi intaan ku gelini cid ku tusin maayo lagu arki maayo odaygaadaan noqon faaibo oon ku ilaalin intaa sidaa ku tiraahdaan ayay tii tan doqonta ah ilayn doqoni deebka makacadaa la yiri daamankay mirmiirisaa dabinka lagu xirayaa loo dirtaa gabadha hoosteeda intay soo duubtay kuu soo dirtay ood sirtay berina aad iyada kusii abuusgaraynayso ood adduunka ku tusinayso caqli daraad ku heshay iyo inaad waxoogaa ka weyntaa
cuudna aad ku sabto. Mid un kama hadlayo laakiin rag oo dhan midaan ka soo qaadanaya wixii xun oo dhanba inta fiican kuma jiraan. Tixdaydana way soconaysaa laakiin kolba hadba wixii jira ayaan ku salayn doonaa waxaan soo qaato. Marka insha Allah caawa xamaasad ayaan ku sameynayaa waa anoo caraysan oo wali caradii wali aysan iga been ilaan wixii wali meesha way saaran yihiin ayaan ku talagalay inaan xoogaa wax ka soo iraahdo. Codkaygana inaad maqlaysaan aan jecelahay. Thank you Hamdi, dibaa idinkala hadli doonaa idinka dhan insha Allah. Marka tixiya badan oon ku talagalay oo waqti fiican oo munaasaba aan tirin doonana insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. خير بدن أيان إذن رجعين يا واسكحل الدم دم بيدتك أنت بدن ويستحذنا فيليا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هبينك إذن معانا ذو جود هذا إما قشين يعني عطك يجي هرا يا واحد يقول ترى هذين ما مغلنا أنت بدن لا تسوي مركب أوسع لي هذا إني يرى أكلير أو أنا محوها دب جرن دونا أيان أنا كسع لين يا مركب لي قبيك أنت دب كسوق شيء هذا إن شاء الله سيء وأركان sorry hon ku celinaya aan cadeysin horta hadaan erayadeeda idin fasiro cadeysin waxa ayaa ku jira muxuu aha tixdeedan yarka cadeysin waxa laga wadaa aan tusaale hadaan soo qaato sida bilaabaha oo kale labada dhan ayuu ka afaysan yahay dhan walbu ku goynaya ninka marka uu ay uga cadahay aan qof dumar kaliya inuu arko arkana waa cadeysin ko kale dhinac ku deynaya malahan marka ragan habdhaha muxuu aha jirriga ah oo hablaha meel kasta aan uga hareyn magacooda ayaan waxaan soo qaatay marka inay yihiin cadeysin dad cadeysina oo muxuu aha halaag ah inay yihiin ayaan soo qaatay marka saas loo fahmo qofka aan muxuu aha af Soomaaliga zaaid ku aqoon sidaa uu fahmo waa kulaba celinayaa waan ka bixayaa halbana akhrinayaa marka le waan ka bixi doonaa insha Allah آمين آمين دمانت إلهي توفيق هانا وفجيو عوانتا عديسين كي عادتي كغوري عذابتو او ارديي عورادا دمر كا فافين آيو عسيس كا كل كات هر تكتان عمل كينان إبليس كي عود كا اتكو قادتان عيل إنا اد مضان إيسان علمي ميدان كو غرانين عيل إنا اد مضان إيسان علمي ميدان كو غرانين عبارو يلا يابلي عورادا دمر كا إركا سرميات كو قادان عبارو يلا يابلي عورادا دمر كويت فافين إيسان إركا سرميات كو قادان عان ميات كو نقطانو علمادا ميات كو بيرتان مد علمادا كو بيري مهيسان عان ميات كو نقطانو علمادا واوين مد كو بيري مهيسان عود مد كسميو مليونير نقدي ما هيسان عود مد كسميو مليونير نقدي عورادا دمرك عود مد كسميو مليونير نقدي ما هيسان او ماضي مياتيين او ماضي مياتيين عدودودا كقوستو عورادا كما عاشا او ماضي مياتيين كعواي عدودودا كقوستو عورادا دمرك كما عاشا عد كان إذن كو يالي راغاني مو عرّو ميو نقضي عد كان إذن كو يالي إيه راغاني مو عرّو ميو نقضي علماء دو كو ودا بقلها إذن كو شيغا علماء دو كو ودا بقلها إذن كو شيغا و الله إنو غو ريو إذن كو كراميو يرادة بقليهين علماء دو كو ودا بقلها إذن كو شيغا ماذا؟ وإذن كان عورادة كنتن لها عورادة كنتن ليدة عنتاد إذن كان سوغة شاية وإذن كان عورادة كنتن ليدة عنتاد إذن كان سوغة شاية عن بروين كات فدريساني عقلقة أتك حدين عن بروين كات فدريساني عقلقة أتك حدين oo cawradooda soo sheer gareeyeed uudka ku doonataan cagaha hadaysan dhigin oo cidahooda aysan qabsan uruqyada waa la jari uruqyada waa la jari cadaalad kol un waa la heli raxmada alla laga maqoosto allah baa wuxuu yiri raxmadeeda laga maqoosto deeda laga maqoosto inagoo islaam baana raxmada allah ka maqoosanayno ambarooyinka duleysan iyo idinkaba
curuqyada kol waa laydin jari cagaha haddaydaan dhigani cadaalad kol un waa la heli intaasaan uga baxayaa insha allahu tacaala khayr badanaan idiin rajaynayaa dhammaantiin habeen wanaagsan.